gudoomiyaha degmada luuq ee gobolka gedo mudane daahir maxamed nuur ayaa saakada furay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024 kaasi oo sanadkan u fariisatay arday dhan 304 arday gudoomiyaha degmada luuq mudane daahir maxamed nuur ayaa ardayda u rajeeyay inay guul u soo hoyaan degmada iyadoona dhinaca kale isku duwaha wasaaradda waxbarashada degmada luuq uu sheegay in laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan ardaygii lagu arkay isagoo qishaya imtixaanaadka maamulka degmada oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada oo runtii noo suurtageliyay imtixaankan maanta inaan qaadno waayo imtixaankan hadduu maanta gudoomiyaha aan maana qaadnay si xaqiiqda waaye asaga ayaa hawada soo mariyay iyo tiimkiis asaga noo keenay aadayna mahadsan yihiin waxaa ballan ilaahaya arday kasta telefoon aan ku qabanay sharcigaan marnayna sharci ayaan marnayna mudane gudoomiye dufcadda waa dufcaddii toddobaad waaye maanta waxaan kelmaha fadhiya sida waxa farta arday waaye oo luuq ah oo gudbay fanfaro gudbay sida waxa ilaa 24 yaayeen 24 arday waxaan u wareejinay goob aan ku daray oo bool garfa soo jira oo gud marka meeshaan maanta waxa fadhiya imtixaankan diyaar u ah soo dadaalay muddo wax barnay sida waxa farta arday waaye waxaan ka socdaan 14 iskuul ee luuq ah xagga waxa u sheegay qoonay tuleyg waxa ka mid ah qoonay garboolow dooryaanley iyo haani inta kalena waa magaalada dala waxaa ku jirta hoyna banaanka ah inta kalena magaalada waaye marka waa ilmo soo dadaal wax barnaaye ado maasay anaga baan faxoonayna gudaha kusoo dhow waxaa halkaa noo bilaawmay imtixaanka 304 arday oo u gudbayso dugsiga sare waxaa ka bilaabatay Jubbaland oo dhan annaga haddaan nahay degmada luuq waxaad ogsoon tihiin eelaboorku inuu naga xiran yahay in hadduu aan la kuu duudin naga xiran tahay waddadii intaasoo dhan oo qabad ayadoo nahayso waxay soo wacay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Jubbaland wasiir Seraar sida aan suurtagal ku noqon kartin la gaarsiiyo boogtaas imtixaanka ilmaha degmada luuq baan ka wada hadalnay ilaahay fadligiis halkaasaan soo marin iyo halkaasaan soo marin aniga kama hadlay laakiin waxaan ku guuleysan inaan soo gaarsiino imtixaankii degmada luuq arrintaas waa ilaahay fadligiis maanta Jubbaland meel kasto ay joogto waxa ka dhacaya imtixaankan annaga qaybtan ku lehen degmada luuq hadda ilaahay baa noo nasiibay inaan ka qayb galno waxaan rabaa inaan kula dardaarmo hal qodob macallimiinta maxay tahay halka wadada kula dardaarmaya waxaan kula dardaarmayaa cadaalad in la helo ardaydan inay cadaalad helaan cadaaladdu waxaa qayb ka cadaalad darradana waxaa qayb ka cadaaladda ardi marka uu wax baranahayo dadaalahaye oo markastoo imtixaanka laga qaaday ee inuu keeno laga yaabahay oo kursigu u horreeya fadhiya iyo ardi gogoysaa marka horeba oo habeenba meel isaga hoyanahaya ama inuu wax bartaba ay dhib ku eed haddaan marka cadaalad loo sameynin oo kii gogoyska ah la yidhaahdo lambar wan buu noqday kii dadaalahaya intaas oo kursigu u horreeya fadhiya oo markastoo imtixaanka laga qaado lambarka koowaad keensanahaya la yidhaahdo waa dhacday ama buundoy ku hooseeya noqotay waa muraal jab weeye ardigan waa muraal jibisan adinkana cadaalad darrada ayada ee qayb baad ka noqonaysaan aaqarana ilaahay waan kula xisaabtamaya maxaa yeelay ayagana ilmaha dadaalkoodii waxaa weeye waxaa galaya muraal jab muraal jabkaas inaad ka fikirtaan ardayda cadaalad u samaysaan waxyaalaha qashka keeni kara inaad iska ilaalisaan moobeelladoo kaleeto inaad ka baartaan baa la rabaa ardayda gabarii wiilba gabdhaha in la baaro wiilasha in la baaro waxyaalaha qashka keeni kara waxaa laga fogaada waxbarashada qofka asagana wuu isqayaamaynayaa oo biri ka maalin dadkaas waxay u gudbi doonaan heer sekondari markii loo gudba heer qaran baa loo gudbi doonaa haddii aduu meeshaan beenbeen ku gudbo berri haddana wuxuu leeyay maali kara waad ogsoontihiin imtixaankan mid ka adag baa imaani doona markaasuu fushilmi doonaa isagana ardigii soo dadaalaya intaasoo maanta wax fiican ku xisaabtamay haddaad tiraa waa dhacayna muraal jabkaas
dhibaatooyinka uu keenay kar ardaygaas waad garan kartaan ilaahay ha laga baqo ilaahay ha laga baqo qof kasto wuxuu soo bartay waan rabaa inuu meeshaan ku guuleysto isla imaado qof kasto wuxuu soo bartay iyo dadaalkiisa cunugii telefoon lagu qabto ama qas lagu qabto waayo maqlaa waxbarashada sharciga ha la tiigsanna inaad soo gudbisaan baan annaga ka codsanaynaa wallaahi ma dayni doon wallaahi ma dayni doon waa qayaanadow wuxuu qiyaameynayaa ardadii wuxuu qiyaameynayaa dowladdii wuxuu qiyaameynayaa waxbarashadii wuxuu qiyaameynayaa dadkan soomaaliyeed horumarkiisu qiyaameynaya waan ka qaban doonaa annagana inaad noo soo gudbisaan baan ka codsanaynaa inaad noo soo gudbisaa taliyaha saldhig waay maqlayaa adinka macalimiinta dagaal samee macalimiinta dagaal baan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ilaahayna waan kula xisaabtamaya berri ka maalin waxaan ugu mahadcelinaynaa dowlad goboleedka jubbaland inayna soo gaarsiiso ataxaankan aan la qaybsano gobollada iyo degmooyinka jubbaland ay ka kooban tahay wasiirka waxbarashada boqolkiiba boqol waan u mahadcelinayaa arrintan dadaal badan iyo juhdi badan buu ku bixiyey annagana waan ka qayb qaadanay maxamed kaafi aadam shaarkaaf uk warbaahinta jubbaland degmada luuq